تلفزيون كاستار تي في او شق معلومات كيسي مالين لها هاي كو قودة جراء يوحا او جدك لقصو قلو مقالة بربرا اي كا ايمان جادين عما قالوي كهرقيس اي برعو اي حلقنا جدك اي كاسو عطر ديرينتا اي يوحا قوب تاسي انو كلو كلان ايسو دوها وسارة ده هرمريتا ديگان كا اي قبل كساحل اي شقا لها وسارة داسي او يغونا كا قيب قادان اي قرحين تا قوب تاني waxayna inta u dhaxaysa laba geedo kasto oo timir ah oo goobtaasi laga beereeyba dhixdooda ay ku ridayeen siirka dooga iyagoo ugu talagalay in laba geedo kasto ba dhixdoodu ay noqoto doog ama jid cagaaran isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka saaxil anwar xasan abdullahi oo telefishinka star wax ka weydiyay qurxintan iyo waliba ujeedooyinka uga dan leeyihiin halkani goola sugan ee waxa weeyaan dhir beeraha waxa weeyaan ama maamulaha neersiriga waxa weeyaan degmada berbera xafiiska berbera waxa sidoo kale igula sugan halkan abdo oo ah maamulaha degmada sheekh waxa sidoo kale halkan igula sugan waxa weeyaan dawladda hoose agaasimaha dhirta iyo daaqay dawladda hoose waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka yiraado kulankan maanta bartan ka dhacay iyo hawlmalmeedkayga shaqo aniga ku jirna oo aad nala kulantay wariyeenirig iyo TV-ga Star TV waxa indhihiinu qabanayaan oo mar walba ay arkaan inaga oo waxa weeyaan gudahan degmada dawladda hoose degmada berbera iyo wasaaradda deegaanka oo dhareen ka wadeey muddadii ugu dambeysay gobolka gudahan gobolka gaar ahaan degmada berbera hadaba tan way ka yiri duuleeyto kuwii kore oo kale oo imka xageen oo intaaginahay timirti baa laga beeray waxaanu ka fikirnay contribution labaad ee aad ka wasaarad ahaan ku darsan kartaan maxay noqon kartaa waxa maskaxdeeda markaba ka soo baxday laba kasto oo geed oo timir inta u dhaxaysa inaannu doog ku ridno maadaama oo aynu biyihiina haysano digadii iyo matqaana nafaqeyntiina mar walba ay available ino tahay waxaanu imika hadda anagoo gacanta ku hayno oo waliba anagu aan gacantaydi ku qodayo shaqaalaha inay igula helinayaan oo ila wadaan aan nala kulantood noogu tuugay halkan waxaan ku rinday imika siirkii cawska iyo doogii laba kasta oo geed waxaanu ka dhixdeeda ka beeri doonaa doog iyo caws marka ay soo baxaan ee ay isqabsadaana katin lagu sameeyo si fiican biyaha loo siiyo ay ka dheeraan doonaan insha Allah biid milaa dhir taaymka timirta ah ee bartan ka beernay iyo bahaashkaaba mustaqbalka dhow halkan oo qoran noqon mayso waxaanu imika waxa weeye maalinta dhowtala waad ogeydina waxaan 200 geed ku ka beernay xaafada Finland iyo magaalada Cad waxaan sidoo kale 460 geed ka beernay garoon Cabdalle magaalada meel kasto aan dhir laga beero oo aan anagu ka beerno wax iyo dhamaan shacabkaba waxaan balan qaadi doonaa inta u dhaxaysa inaan dooga ku ridi doono si greenki iyo akhtarki ay isqabsadaan indhihii iyo bilicdiina ay ugu roonaan doonaan insha Allah biidmillaah maadaama waxa weeyaan dawladda hoose laga damaanad qaaday waraabinta joogtada ah iyo biyaha joogtada ah ee dhirta aanu beerno ay u baahan tahay waxaan doonayaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqo duqa ama gudoomiyaha golaha deegaanka berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo guud ahaan golaha deegaanka degmada berbera oo iyagu aan oran karno waxay hormuud u yihiin waxa weeyaan golayaasha deegaanka ee waxa weeyaan Soomaaliland iyo maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada Sheekh amarna igu siiyay shaato inaan kala qayb qaato hawshan dhil beerista ee degmada berbera runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha guud waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayarka degmada berbera oo runtii noqday maayarkii maayarada maayarkii waxqabadka ka wasaaradahana telefishinka istarna aad iyo aad baad u mahadsantay ama midho ay ka goosan hal noqoto waxaan ku boogaadinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaan sidii riyaha looga ilaalinayay bilaadanka looga ilaalinayay imika waxa la sheegayaa oo waxa ay toola qabanay in dhirta barta ku beeran ee quruxdeeda la arkayo aynu wada aragno in xalay toola laba nin oo de muddo kor oo waaweyn inama maqaaxiyaha ku qeylaya ay soo qabteen oo xireen aad bay ugu mahadsan yihiin wayna soo gaarsiiyeen way xireen san horaba u sheegay ma aha in sidii xayawaanka iyo riyaha looga ilaalinayay bilaadanka looga ilaaliyay ha ogaadaan oo ha gartaan oo ha garwaaqsadaan inay iyagu leeyihiin waxan aanay gola deegaana lahayn cabshikurna lahayn agaasimana lahayn